asalaamu calaykum waa yuusuf shire iskusoo noqodwanaagsan waa maalin kale iyo fursad kale cusub fursad aan maanta idiin wadana fursad ay ka faaiideysan karaandhalinyaro badan oo soomaaliyeed oo ku barakacay ama qaxooti ku ah ama qaxooti sharcigiisa ku haysta wadamada geeska aria ku yaala fhadi hanel u cusubtahay sherbmaalikasta waaa hakan soodhiga fursaday kafadeyan karaan dhinacyada kala duwan bulshada soomaaliyeed isbuucana waxaan xooga saari doonaa insha ala fursadaha bariga afrika ka bannaan waa tahay laba fursadood baan idinla wadaagi doonaa fursada koowaadna waxa weye mid ay bixinayso igad oo ah ururka geeska aria intergovernmental authority oo ay wadamo badan oo bariga aria ku yaala kumidaysanyihiin taas oo loogu talagalay dadka qaxootiga dadka soo laabanaya intay barakaceen gadaal uga soo laabanaya wadanka iyo dadka internalisalkaowadan gudihiisa ku barakaca

shuruudaha la iska rabana ay tahay qofku inuu bulshadaas uu kamid yahay dadkaasoo qaxootigawadamadadrskaqaxootiga ku ah dadka kasoo laabtay qaxootiga dadka gudaha ku barakacay inu qofku wadamada igid kasoo jeeda xubnaha ka ah soomaaliyana way kamid tahay in uu laga aqbalay jaamacad oo kale ama heerka kooaad ama heera labaad oo kale amauolre jaamacada dhiganaya laakiin dhaqaalo adag ama dhaqaalo xum ay soo wajahday

haddilaa ku ogolyahay inuu qof ku doorto maaddo wadankiisii wax ka taraysa oo bulshadisdadkiiscaawi marka barnaamijkan wuxuu soconayaa saddex ilaa afar sano barnaamij soconaya wey hadaasidaa halkaan ka aragtaan waxa uuna kofargareyn doona lacag gaaraysa sade kun boqol iyo eeaaaa ro taasoo lacagtii jaamacadda deegaankii waxyaabahaodhan ka bixin doonta

stagka u danbeeyana waxawey xareyntiisii areyntiisiina agka bilaabaslinkiga waan soo dhigi doonaa insha allah xogta qeyb baan horey u buuxbuuxiyey oo wawaan geliyey marka la socda oo dada iyowaxyaabahaasna ka taxadara lana meel ore baan ku arkayay dadaoqofbaddadaadaa under grae a ama fursadheerka oowaad koortaad detailskaaga gelisid haddii ilaahay idmo magacaaga magaaladaad joogtid waddankaa kasoo joogtid ka soo jeedid middaa hadda joogtid su-aalahaan oo kalena waxa disable ma tahay mayabaan idhi qaxooti ma tahay ama i d b yes baan idhi next baa dhahayna

intittowniritymaadada bara in eonomicbawaaaii inancial edassssmenmreerkee lababoqo oo dolar baa soo gasha qofbaa igu xiran aniga waxyaabaa challenge ku haysto ama caqabadaha dhaqaale kuhaystowaa lacagtii jamcadadegaanki iyo medcalibaan iska bixin laaa emer lagaasoo xii kaa qofbaagubieminmrmagmgmaqahsocamedia

motivation letterka agaa gelinaysaa xaggaan referenceska ba haggaa gelinaysaa ka koowaad iyo ka labaad references waa la iska rabaa iyagana

saasoo kale diyaarku ugu noqdana juise file dheh xaggaan oo kale ka soo qabsanaysaa dhac apload hadda saasuo ku galay failkii saasa ugu wada apload garaynaysaa kadibna kohorta inta ba halkaa kuwada shubtid feelo shaali baa samid dhahaysaa ma ka war sugaysaa kaas waxaa scholarship ka koowaad sholarship namatu baan ogolin annaga waqti badan dhumin kan labaad waxaa la yihahdaa the albert insten german academic refug initiative waa scholarship ay wasaaradda ariimaha dibadda jermalku ay ka caawisay un h c r inay qaxootiga waddamada geeska africa jooga qeybtood ay haddiilaha ku ogolyahay siiso fursaddaas wuxuu xirmayaa soddon ii oda may kii aan hadda soo dhaafnay hore isaga wuxuu xirmayaa jun labadeeda waa isla asbuuc bay wada xirmayaan waqti badan kama harin kan marka isaga isaga waxaweeye hal waddan weeye waxaweeye inuu qofku yahay qaxooti ku yahay waddankaas uganda marka waxaan ogahay in soomaali badanoo uganda joogto oo yani yaa laynan iyo howle badaniyo bufsy u jooga

haysta xirfadahan kalo technicalka haddii ay u baahan yihiin dabcan kohorsooyin technical basic english training fiican haysta haysato qofkaasnaoa haysato caqabadoo dhaqaale oo si uu u dhameeyo under graduate ama bost seondaryductaada dusra waxbarashada ka sarreysa uu dhammayn kari laayaha dhaqaale dari ama dhaqaale xumo awgeed

koorkaana kuu imanaya koorhkaasaa gelinaysaa meesha korta koorkaa gelisidna toos buu wuuku gudbinadi ilaa ku ogolyaaa mainbjii wax laga alygaraamarkaa timaadnawaa kanatform qeybta koowaad halkaa waxaa gelinaysaa ugandan jooga haddii ilaay ku ogolyaha magacaaga rasmiga ma garad marka <muchas> n meeshaan <muchas> ay inoo mareysay applicationka markaa ku jirtid qeybta koowaad oo kale hadda waad innagii soo aragnay magacaaga ayaa gelinaysaa haddii laa ku oggolya oo dhammaystiran safe baa dhahaysaa kan labaad baa u gudbaysaa eligibility criteria

And baad gelinaysaa maaatama garatay xogaaaodhan baabubuuxinaysaa nambarkaaga waaaga daanaga uganda ka dhigaysaa kadibna safe baaddhahasa gootaa safe trahdid markasta aad mid safeadkuiggubasaa famlsttibaa kusiiig laa agu inaaaaimata waaaso dhaaubisaa social economi station meesa aad hadda degan tahay iyo hadii la kuogolyaha xogta waalidka aabaha iyo waxaasoo dhan faamiligaaga xogtiisii baa gelinaysaa safebaa dhahaysaa kuxigaa usii gudbaysa oo academic ba garoonkaaga meeasoo bymsoo baay isaaasaabubuuiyaa shahaadooyinia aggelisaadaaan dragon robwayselectilmaibdfadaaxirfaauleeaay adashaaadooyin luqadood haysatid ma garata marka ma adka runtii specadabilityhaddaa qofdsab tahay waa gelinaysaa balankaaga iyo qorshahaaga scholarshipkaan a ka leedahay isagana waabubuuxinaysaa information deeriya hadaa documentiya deeriya haysatidoo kale em ncondnbaa markadaberi ugu dabeynawaa consent ald waaaconsentgclick click baa siinaysaa

waaa filaa inay ursadaashalinyarka faadistaanruntii dhalinyar weliba kambal ku sugan oo waaweye kaararka qaxootiniolshi aeeyo waa laga biina jacadi waas markaasoo ale aacaloalaad kan kalena waay had somalataaydwadam aijabuti oobia way taayadamidka haysati abalaad ama aadaba ku sugan tahay iyagan xaree oo aad riji tahay oo kaararka qaxootinimadii so so waxaa a keeni kartid marka isbuucaan xaggaasi ka shidnay dhalinyarada kaararka iy waxa hays fursadaha loogu talagalay baan soo gudbiyey inshaallah isbuuca soo socda ama isbuucaan hadda dhammaankiisa sabtidii axadda waxaan soo gelinaaa fursado kula cusub oo u k iyo meelahaasa insha allah ku xirno barta chanalka markasta subscribe sheere like si muuqaalkan walaalo badan uga faa-iidaystaan una sio gudbintaan a garanaysa adigu sidoo kale facebook iyo nagala soco telegram-ka ilaaa kulankan kan xiga waa yuusu shurooydinleh isma dhaafin assalam calaykum